afar iyo labaatan socod ka badan baa ka soo wareegay meeshii talaagadu ku jiraa. Cid u timi ma jirto. Dowlad xaqiiqsatay ama tiri aasta ama annaga qabna annaga hawsha geysanay ma jirto. Afar iyo labaatan saacadood gudahood waa in sharciga lagu horkeenaa ciddii dembigaa geysatay. Arintaasna way soo noqnoqonaysay intii maamulkan kulmiye ee xalaashaday dhiigga shacabku oo muxuu ahaa xukun qabtay. Waxaan rabaa inaan ka falceliyo ama muxuu ahaa aan dhowr erey ka idhaahdo dhacdadii foosha xumayd ee dilkii loo geystay ee dadka ee inuusanka ah ee soomana ee masaakiinta ahaa ee weliba reer miyiga ahaa ee shalay ka dhacay deegaanka degmada qabri gureed ama masalaha gureed gaar ahaan magaalada tuulada xangeeyada. Dilkaas oo muxuu ahaayey markii beesha beel ka mid a beelaha halkaa diga oo balli dhooba qaadayo muxuu ahaayey si roobka guga ugu buuxiyo ayaa beel kale oo iyaguna ay jaar yihiin ka soo cawdeen. Sidaa awgeed markay ka soo cawdeen ay dacwad soo gudbiyeen wuxuu muxuu ahaayey taliyaha qaybta isagoo oon guddigii nabadgelyada la tashan amarkiina muxuu ahaa go'aan laga soo saarin qoladii meesha qodayna aan loo yeedhin kuwii caweeye dacwadiina aan arrintii go'aan laga gaadhin shantii guddiga nabadgelyadana isku dhammayn inuu ciidan ku saaro. Ciidankaasi waxay sameeyeen kow inay labadii beelood iska horkeenaan oo markay balligii dul tageen ay beeshii dacwoonaysay ku yidhahdeen gacantiina ku aasasay labada beelood isku dhacaan halkaana uu dagaal ka qarxo laakiin taas waxba kama dhicin oo ilaahay uu ka badbaadiyey. Intaas markii ay dhacday waxa ay muxuu ahaa nimankaa ciidanka ahay ka sii xidheen tuulo kale oo muxuu ahaa iska iyaduna daarana hawshood wadata ayay heerkii sii xidheen gaadhiga ku qaateen katiinad bay ku jabiyeen tuulo kale ku dhaweyd baa markaa ka cadhootay. Markii ay muxuu ahaaye maamulkii gobolka iyo degmadii midna aan la ogeysiin tuuladiina ma ay soo mareen sidoo kale falka ciidanka lagu saaray degmada qabri gurad maamulkeedii degmada guddoomiyihii iyo booliskii meesha joogay midna war kama ahayn. Arrintaas waxay ahayd mid tahriibina oo muxuu ahaaye qafaarasho lagu waday shacbigii halkaa joogay. Markii tuuladii ay ku soo beegmeen iyagoo dinkii sita ay soo xidheen balligiina soo aasay ayuu haydhka markuu warkii helay uu ka hortago wuxuu ku war inaada naga joogo way xanaaqsan tahay magaaladu ninka aad sataan iyo arrimahaad samaysan ay ka xanaaqsan yihiin naga leexdo wadooyinka kale ka leexda. Taliyihii muxuu ahaaye ku-xigeenkii qaybta oo muxuu ahaa ciidanka wata wuxuu ugu jawaabay laascaanood baanu ka diidnay ciidanka ka soo saare wallaahi waa in meydkooda cagaf lagu aasa wuu hanjabay. Markaa waa ninka muxuu ahaaye qadar faarax la yidhaahdo markuu sidaa ku hanjabay magaalada galeen isku dhici baa dhacay madaxay ka toogteen muxuu ahaaye dadkii dhaawacii may wada qaadin mid ka midaba iyagoo falkaasi in laysku dhaco ay wadaan ayay la carareen. Magaaladii burco oo 40 kilomitir u jirta xaggeedii loolama kicin waraabeeye nasiiye beliweynta qoryaale ayaa lagala wareegay wadadii halkaasi muxuu ahaaye laascaanood baa lagala soo wareegay inuu ninkaasi la baqa cararay oo fulinimo ka tay waxaasi iyo inuu dee muxuu ahaaye miishan wada ninkaasi inuu sii dilay waxaaba loo badnay ninkaa inay dhexda nafta ay kusii dhaawactireen oo muxuu ahaa iyagu ay dileen sa ay odayaashu noo sheegayeen. 200 kilomitir ama 100 kilomitir buu kala weeraray ninkaasaas ku nafaxay ilaahay un xariisto ninkii dhaawacaana waxa dhiiggii joojiyey kale ee muxuu ahaaye hadda koomi ku jiraaye dhiiggii waxaa joojiyey muxuu ahaaye shacbigii dee inay daayaan bay hedo shacbigu ay iska booga dhigtaan ayagu magaalada keensadaan. Falkaasna waxaa geystay qadar faarax oo ciidankaa watay xalay maraan la xidhiiday waa la baadhayaa buu igu yidhi markii dambe telefoonka ugu dhigay amarkana wuxuu leeyahay waxay siiyey mar taliyaha qaybta ayuu dadka qaar ku yidhi mar oo muxuu ahaaye marna wuxuu leeyahay xogeyaha gobolka ayay siiyey labadaa ninna muxuu ahaaye waxay isku reer yihiin muxuu ahaaye beesha soo dacwootay. Sidaa awgeed waxaad arkaysaa taliyaha qaybtana deynu la saftay beeshiisii aanu dhex ka noqon. Waxaa kaloo xusid mudan oo iyaduna aan xusayaa in beeshan khasaaraha naf iyo maal bale loo geystay ay tahay beesha saddexaad ee gobolka togdheer degta. Sidaa awgeed guddigii nabadgelyada shantii guddiga nabadgelyadan ay ka maqan tahay taasina waxay kaliftay in xubintoodii laga keeno saylac gabiilay iyo meelo kale. Arrintaasina way soo noqnoqonaysay intii maamulkan kulmiye ee xalaashaday dhiigga shacabku oo muxuu ahaa xukun qabtay. Sidaa daraaddeed 24 saacadood gudahood waa in sharciga lagu horkeenaa ciddii dembigaa geysatay oo ugu horreeya taliye ku-xigeenka muxuu ahaa qadar faarax iyo ciddii la socotay ciddii dembigaa geysatay muxuu amarkaa bixiseena waa in muxuu ahaa isagana ay la sheegaa annagu waan la soconaayo dee wasiirka arrimaha gudaha ayaa arrin ka bixiyey dagaalkii uu berbera ka riday isagii saaxiibadiisa kale aan la ognahay
أولاس عارون نكردي أيو ربع إنه كردي ذم هو هاي برعنا وحنو شيء جينا بيش يسمو صي هبريون دلين مردم بيه هرنا هذا قيوا ها إن مكان هو هاي عبد الله ربي يسمو صي اسمه دليسو عدة رجال يصيب هو هاي لا راعي عمل لو لقى جواب دوننا والله قرنا يا يا كله ما نبلاه وسير كريم هقولها وحوي أنت أمرك كي ما تعرف أنت ناقلة وهرب وحوي قد عوض أرجابه سنة كتري ها حبي كده أقول لك أدوينا أنت ما الحلقة تكتب معي ولي ولا ما يتكيني قاطة لو عيني نم معي قاطة أفر يلا بتصع دك بدل ما كسر ورجع ما يتلاقي دك كتيرة إذا تيمي ما شرتو دولة حقيقة ستي أما تري عاصة أما أنا يا قبنا أنا جاهوش أجلسني ما شرتو واو أسبوع كيسو في عيسى حلو متكيش سما ما شاء الله سيح ما عزكش بصل واحد كوش بتحيل مفرم طبعا دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها